عبد عمر عبد أبو محمد حسن آذن أنتونيا هارون عبد الرحمن حسين عبد القادر منجر عبد الله يا إبراهيم فرح محمود يا الله استعين ويرك وقادين برأي كسوق ناين عدم هذا بوليس كبرد حاوي كدي مركي هارون وصارنا بجاج أي كو أمرين بوليس كينو كدقو ما دام قبت أي كجر تيش كسوق بحد دوينه بنا بح لكن هارون وكما ده حديقة المامها بوليس كايا لي مدأفر تهدي سنة كلا وحاين ويرك وقادين برت بوليس كو أنك فوقين سلق بوليس كبرد حاوي ويرك يايشان تهدي سنة قادين waxa ku nafwayay allahuna xariistay saciid cali mursal halka uu ku dhaawacmay maxamed abdi aadan oo ay ka tirsanaayeen saliga booliska degmada balad xawe todobaadii bishan aynu ku jirno eedaysanayaasha ayaa gabi ahaanba dafiray eeda la xiriirta weerarkii ay ku qaadeen booliska balse bedelkeed arintaas xafiiska xeerlaalinta ayaa fadhiga maxkamada la yimid 8 marqaato oo isugu jira shacab nabad sugid iyo booliskii kale ee ka badbaaday weerarkaasi dhammaantood waxaa loo dhaarinayaa ka jawaabida ogaalkooda inaad run sheegayso oo been sheegin ma kugu wallahi kitabkanka waa igu magaca alla waayo ma kugu wallahi waa igu wallahi ma kugu billahi ma kugu tallahi waa igu tallahi gadaal labo tilaabo dig dhinacyada dacwada ayaa si siman su'aalo u weydiiyay marqaatiyaashii maxkamadda la horkeenay aqli gal ahayn gacanka booliisku haystaan militarigu ma haysto wala kala gacan dadku fakarka uu ka haystaa yar si kale in la isu gali ma la gacan looga ma sheego military si inta su'aalaha uu ka weydiinaa markuu ku su'aalaha ka weydiiyo jawaabta bixi kadib ha kabid kadib committee-ga haado waxa sidoo kale halkan lagu dhageystay warbixin uu soo diyaariyay baarihi keeska mooto bajaajan wadani meesha waa mareenay wax saasay dheen laakiin way dafireen inay askartaas booliska qoray isku qabteen ay dileen ama dhaawaceen way inkireen halka ay sanaha labaad uu ku doodayo aan xirada maba ka dhaxbixinbo xiradaana joogay qori boobaan ku qornaa uu ku doodayo laakiin taas waxba kama jirto waxaan haynaa marqaatiyaal oo maxkamadda horkeenay in shanta eedaysanaba ay meesha tagen in shantaan eedaysan ay xabada wada rideen in laba kamida midna dilka uu geystay midna dhaawac uu geystay balse dhammaantood waxa ay markii meesha ay kasoo wada tageen fursad ayay heleen way wada shireen waxayna ku wada ballameen in ninkii dilka geystay aan la sheegin iyo kii dhaawaca geystaba General Abdullah Bula Kemi xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa meesha ka saaray inaan loo joojinaynin inkiraada tira dambi wada gashay sidaas darteedna uu codsaday dhammaantood in lagu wada xukumo ciqaabtu saaro noqoto ciidamada kale waxay aragtay maxkamaddu oo la horkeenay rasaastii ay rideen oo qoriga gaatiri ka dhacday ay wateen maxkamaddu waxay aragtay cadeymihii ayaga laftirkooda laga qoray oo ay isburinayaan iyagoo mawduuca kaliya oo ay isku raacsan yihiin ay isdifaacaan oo ma arag ma urin ma u yiraahdaan sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii laba marxuumkii dhintay iyo kan dhaawaca si ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan in iskeerso qof loo dilo aan lagu badbaadin oo qof walba sharciga la marsiinayo maxkamaddu waa mahadsantay qareenkeedaysanayaasha garyaqaan ismaaciil xalana ayaa maxkamadda weydiistay in la saaro magta marxuumka iyo daaweynta dhibanaha ciidamada qalabka sida gaar ahaan taliska xoogga dalka in la helo qofkii wax dilay oo ah maxay hebel aa wuxuu dilay hebel wuxuu ku dilay aalada noocaas iyo noocaas ah intiiba maxkamadda lama keenin miiska maxkamadda ma saarna marka saas daraadeed mudane gudoomiye garsooreyaal waxaan codsanayaa in eedaysanayaasha ayadoon laga tageynin xuquuqdii dadkii dhimatayna in eedaysanayaasha dembiga ay galeen la dul saaro dhammaan ciidamada qalabka si waxaa dhacay waxaan aniga ka apologize ka siinayaa ciidamada booliiska ciidamada booliiska apologize aan ka siinayaa ciidamada xoogga dalkana waxaan leeyahay arintaasi hal la xaliyo si xal ah loogu gaaro meeshaasina waxay noqonaysaa 444 oo safeen ah mudane gudoomiye maxkamad sharaf leh waa mahadsantaa fadhiga waxaa ka soo qayb galay dhammaan noocyada ciidamada ee ku sugan gobolka sida booliiska nabad sugidda iyo militariga iyo saraakiisha hoggaanka oo hayso fadhiga maxkamadeed ayaa ka dhacay mid ka mid ah xarumaha ciidamada qalabka sida ee ku yaala bannaanka magaalada beled xawo gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda saacado badan kadib dhegaysiga garmaqalka lidka ku ahaa eedaysanayaasha kale ah cabdi cumar cabdi hurdaaye maxamed xasan aadan antonio haaruun cabdiraxmaan xuseen cabdiqadar minjir cabdulle qalbi dhagax iyo ibraahim faarax maxamuud intaas ayuu ku egyahay
محكمه ايانا جو ان كسو ساريس وبالله التوفيق عبد القادر ليسور باهنت غرانكا بعد حول.